بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. magacaygu waa sidoo idin sheegay Xuseen Daahir Ibrahim Baliyarada Xuseen Daahir Derbi wax kale uma soo istaagin dabcan isagana waa uu yeeray waxaan leeyahay maalmihii halkan aan ku sugnayn waxaanu dareenay farxad wada shaqayn horumar dadaal taasina waxaana tusay Udug Association ama ururka Udug ee ka dhisan halkan Ireland waxaan mahad gaar ah u jeedinaynaa gudoomiyaha iyo tiimkiisa waxaan aad ugu faraxsanahay anigu shakhsiyan waxaan ka yimid magaalada Stockholm waxay ka mid tahay waxaan u maleynayaa ummadda ku dhaqan qurbaha ee Soomaaliyeed inay tahay magaalada saddexaad ugu dad badan Soomaali ahaan markii la yiraahdo marka laga reebo London iyo Minneapolis dhinacaas Mareykanka ama Yurub aan nahayba magaalada labaad ee ugu dad badan tiradu markay badato faa'iido leedahay dabcan khasaaraheedana way leedahay waxyaalaha aniga farxad igelinaya maanta waxaa ka mid ah isku duubnida ay reer Ireland natusayaan ama aan iraahdee magaalada Dublin iyo nawaaxigeeda markaan airport ka soo degay waxaan tagay magaalada magaceed Dundalk meelada macnaha ilaa iyo halkaas dadka ka imaanayay oo maalin walba hor iyo gadaal u socday hawsha ay qabanayaan waxay ahayd xiriir rasmi ah oo jira iyo kalgacal iyo walaaltinimo macnaha taas laga helayo meel walba annagu aad baan u badannahay waxa laga yaabaa magaalada Stockholm inaan ku degannahay 30,000 oo Soomaali ah laakiin intii istaqaano ba israacaysa marka geeska geeso marka la soo imaanaya ma jirto aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay annaguna dardarna gelinaysa dadka iyaga ka soo qaad magaalooyinka kala ka yimay oo dad Soomaalida ku badan tahay xajista arinta aad haysataan oo ah isku duubnidaas iyo isku xirnaantaasi waxaana tusteen inaad in hal qoys oo kaliya macnaha meel walba lagama helo mar walba lama arko dhalintii walaalihii gabdhihii hooyooyinkii aan ognahay annagu behind the scenes ee dadka sheegeenba taa dabadii ka shaqeynayay macnaha behind the scenes markii la Soomaaliga si kale aan ku fasir ma aqaan shaqada waday waan dareemaynay waxa weeyaan hadduu xataa qofka uusan markaas isagu goobjoog ahayn waxaa la ogyahay qofkii kale halkan joogay inuu hawl ka fududeynayo oo hawsha kala fulinayay macmacaanka cabitaanada ishagan waxa macaanka aan cunaynay fiidadka noo yimi halkan waxaan dareemaynay in xaafadaha ka yimaadeen oo ayaan dadka halkan la joogay in sameyn marka hooyooyinka walaalaha dhalinta kulligiin aad iyo aad kaga mahad celinayna sida aad noogu istaagteen jazaakallahu khayran baan leenahay waadna mahadsantihiin